maamulka dugsiga Togdheer Secondary School oo kamid ah dugsiyada ku yaala magaalada Burco ayaa munaasabad maamuus u qabtay ardaydii ku guuleysatay tartan aqooneed ka socday dugsigaasi, isla markaana ay ku tartamayeen ardayda galaaska Form 4-ka. Waxaana tartankaasi ku guuleystay oo la maamusay ardayda Hilaal A Group. Munaasabadan oo ka dhacday barxadda dugsigaasi ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay maamulaha dugsigaasi iyo macallimiinta, iyagoona ka warramay tartankani. Maalmo badan ba waxaynu qaadanaynay 6 xisadood oo 7-da ka bilaabmaya 12 ku dhamaanaya. Maanta waxaa loogu talagalay in dhammaan idinka la idin siiyo oo la idin tijaabiyo bal waxaad qabsan kartaan iyo waxaad samayn kartaan. Waxaana la yidhaahdaa halkan hadiyadaha yaga yaalla ee la keenay kama turjumayaan maxsuulka shaqadaad qabateen, laakiin waxay ka turjumaysaa keliya in dadka la yidhaahdo waad mahadsan tahay. Bushqada iyaga halkan taalla, mid guulaystay iyo mid aan guulaysanba way ka dhaxaysaa, laakiin waxaa looga jeedaa qofkii dadaalay ee wax achievement gaadhay in la yidhaahdo waad mahadsan tahay. Midda labaad ee ardayda chaniska loo siinaya inay hadlaanna waxa weeye inaanay weligood lumin rajada, inaanay lumin. Haddii aad wax kastaaba kaa khaldan yihiin, garan maysid berrito waxay noqon doonto. Marka never lose your hope, weligaa rajadaada ha luminin. Halkan waxaa ardayda loo siinayaa chaniska, waxaa loo siinayaa mikrofoonka, si kasta oo klaaska dhexdiisa lagugu soo canaananayay waxaa looga jeedaa uun beri inaad adigu mustaqbal fiican aad dhammaystirato. Macalin Maxamed dadaal badan buu geliyay Cabdicasiis yare si ay klaasiskaasi tartanka u qabtaan. Waxaad ogeydeen 6 galaas ee kale ee foomwanada iyo foomtuyada iyo foomtiriyadu tartanna hore inuu soo qabanay teeramkii hore. Halkan ay guulatoodii abaalmarintoodii baanu ku kala siinay, laakiin klaaska Form 4-ka separate baynu u dhignay. Iyagiina waxay sameeyeen labada macallin baa dadaal badan geliyey, dadaalkii ay sameeyeenna midhadhalkiisii waatana way nagan muujinaynaa. Macallinku meesha soo taglaayo xiisada uu dhigayo de isagu la dhegaysanaya, marka way qurux badan tahay munaasabada noocan oo kala ee ardaydu ay ku soo bandhigayaan hibadooda. Markaa si gaar ah waxaan ugu mahadcelinaynaa ardayda Form 4-ka ee barnaamijka quruxda badan inoo qabtay. Waxaan kaloo si gaar ah ugu mahadcelinaynaa barnaamijka macallimiinta, barnaamijka quruxda badan soo qaabisay ee muddada soo waday ee tartan aqoomeedka. Waxaan kaloo hambalyeynayaa ardayda tartamadii ku soo guuleystay. Iska weydiiyo 22 su'aalood, marka lagu dhufto 10 waa 200 dheeraad su'aalood, waa 222 su'aalood baan jeclaa. 222 su'aalood oo ardaydu ay ka faa'iidaysteen, waxaan aaminsanahay aqoonta ardayda inay wax weyn tartay iyo weliba wax akhriskoodii u dheeraa. Waxaanu ku salaynay Form 1, Form 2 iyo Form 3. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan si gaar ah isagana uga mahadcelinayaa tartanka. Waxaanu ku haynay projector. Projectorka aad garanaysa in editing iyo hawl iyo mataqaanaa kombyuutar la geliyo su'aalaha. Waxaan si gaar ah uga mahadcelinayaa macallinkii Ilaahayay, macallin Cabdicasiis, oo runtii kula dadaalay oo waqti geliyay tartankana. waxaanu haynay Khamiis iyo Jimco, oo waxaan ugu talagalnay maadaama sanad dugsiyeedku gabagaba yahay inaysan xiisadahoodii dhammaanin. Macallin Cabdicasiis, aad baan uga mahadcelinayaa inuu maalinta Khamiista oo uusan fasax ahayn oo uu shaqeeyo, iyo maalinta Jimcahaba inuu kula dadaalay. aad iyo aad baan macallin Cabdicasiis uga mahadcelinayaa. Geesta kale, ardaydii ku guuleysatay tartankaasi ayaa iyaguna halkaas ku soo bandhigay riwaayad iyo hadallo kala duwan. Halkan waxaan ku hadlayaa afka gruubkay, anoo ku hadlayaa afka afhayeenka gruubkayga. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waxaan nahay gruubka guuleystay, magacayguna waa Hilaal. Waxaan la tartanay gruubo badan oo galaaska ah, waanan soo guuleysanay alxamdulilaahi rabbil caalamiin. xafladda sidan quruxda badan ee u qaayaa badanna waxaan uga mahadcelinayaa ardayda nala qabanqaabisay oo ardayda galaaska ah, ardayda guddida ah, hablaha, inamada iyo macallinkayga macallin Maxamed. wallaahi billaahi tallaahi boqolama lagaga tagaa, wallaahi waa kunkaroon. maamulkayga waan idhaahdo macallimiinteyda iyo maamulkayga jasaakumullaahu khayran ayaan leeyahay macallimiin iyo maamulba siibahaan. waxaan sidoo kale anu mahadcelinayaa macallinka tartanka noo qabanqaabiyey, fikraddan dhaliyey, guushana noo horseday, sida run ahaantiya inaan aan keeno. waxaan leeyahay macallin jasaakumullaahu khayran. Farad Nuura, jabadaa la degaayey, ha iga jirin jacaylka daabtay.
waadu waska dhayraysaa ayaa anigu xeeran miyo anigu waxaan doonayaa in gursado umad iyo irsaaq aan dhale wariya may maqlaysaa awl horeba nin reer ku soo wanjelayay bay ahaa inaad iska guursatay ahayde shaw jacayl ku heliyaabay la waajaba duuno guurso anigu baabkaygana wadanayaa allah allah go'ay ilaa jaad cuntayaaba iyaba waajaba duuno hayga jirin jacaylka saaxiib inaan hayna ii waran saaxiib saaxiib baryawari sumayna hayno itixaan yaana waxbaan ku jiraayo waxaan is idhi waxaa kuu muraajacaysa waaniga waa adigii jaamacadda ka baxaya ii muraajacay walaal waxadaada woodid walaal aniga hawaalo guur iyo haasaawo rageed bay wareeray hawshaa kuma jire maantana kugu dhacad la qaylan sabaka saad qaylan naa ilankaaga war maka haysa ilankaaga waxbaa dhigtaa ho xaaj wama dhiganayo waxaan kuuli baxsanay inankaagani aroortii kicimaayo barqadu ordayaayo aqoontuu dhiganayiyo iskuulkiiba halleeyo subaxii alla keena baa saagiyo dhigisu ardadu way ka lahana bal maxaan uga ahay samay habeenu imtixaan iyo akhristeeriye mooyaane inanku uu ka lahaayo adigoo gagablaynin ushun baad lalisaa ee ka daa wiilka irdheynta islaame magacaaga naa marka aan la hadlay iyo amintan wuxuu sheegay waanaan isidhaaba adaa soo hor ordaaye adigaa soo hor ordaaye maxaad beenta u sheegi maysagaa darsi qeyba aabe mucaanta war wacnaana garan maayo maxaad ka hadlaysaa maxaan ka hadlaya de aabe de itixaankiina waan baaso iskuulka ardayda ugu fiican baan ahay de macalinkiiba winoo imanayaayo iminka dee totoobkaan galayo jaamacaddii baan doonaya inaan aade soomaha aabe soomaha iminkaa ku canaalayaya sidaasaan kugu waay aabe khayr baan kuu rajay aabe itixaanka la sheegiyo iskuulkeennaoo idiloo dhan anigaa u sarreeya abbaaga meesha waa aniga habboonna way baastay shabaca uu dhacay shayba quburdan uu dhacay walaahi oo bilaahi otolaahi been buu sheegaya intuu inoo dhigay dhulkaa wareegaya ayuu kule waan dhaca waa been cad waa been cad oo imikaan qooyada maxaa ku dhaa waan dhaca oo imika ilaahay baa kugu dhaashay gabadhaa jeclayna jaamacadda dhiganaysaa kulaa ciyaar iskuul baale markaa u tagee kudhaahdo waan dhaca imika waxaa markii baqasho maxaa sameeya jabaad way iga tegaysaa war jabaad waa la qaatay bal hooyaday ka warrama jabay hor yaalla war anigu wuxuun baa sameeya gabadhii waa isaga tegayaaye de adugu iska qayi siyo sharaftaadoo dhimatay waa dhibkayga walaale damiirkaad ku jeclaatay dib iskagadaa kaa saaxiibarto dib yaanaan kaaga maqlin ninkaa war ma anaan sheegin balaayo oo matiyaarka maraysay aanu isku galaaska ahayn afka saa u taagi jirtay baa tol wax kugu tiri war horta waad bacbaclaysaayo bilow waan ku su'aalee ballan yaad la lahayd oo beydsan yaad la yegeleli alla faan badanaa yar ku faan badanaa war cishqigaad la qarqaraysid wixiiba anigu waan ka baxay baddaana kuma jiro halkaasaana igu kaa dambaysa inankaaga dhaaxaan ku soo dadaalinayoon ku lahaa wax qabsoo cilmigaad diganaysa iyo dadaalkaaga muuji laakiinse waanadeed waxbaad ka soo qaadi weydeen anigu macalinkiibaa hooyo igu diray macalinkiibaa ii dhigay dhulkaa wareegaya war dadkan oo dhan islaantideeda laygu diray bismillaahi waa bushaaraa doonee birantaa wadnahayga iyo boga meeluga waaba igu beertay jacaylkay cishqigaynu biraayno berye aan ku tabcaynay ballanteennu ahay inaan baydsan yegleenno ayaan baayo rabaayo aabe baasho u sheego baxsanaa imanaayo ku bayaami warkayga baariyada markii uu ka baydhay la dul joogay wanaage wuxuu doonaba siiyey isna daatay hankii iyo dadaal aabbiiyo hooyiyo tacabkii lagu daalo rajadii damka siiyo dudda maanta ka taagan maanuu diifiga biini dun xariira korkayga inta uu ku daleeyo ayuu idar yeeli duunya maxay jaraysaa way iska ciyaaraysaa doodanaad ku dhawaaqday ee duunyadanaad ka hadlaysiyo deganay waxba maa hoodaayin wuu bixiyaa duunye waa la helaa waa iska duunye waa la helaayo dabadeeto la waaye deganay deganay wax la'aantiyo haygu diidin wax waagee dadab aynu yagleelo war inta doolar la sheegiyo duunyo neefal ahaan bee aqoon baa dunidoo dha damiiyo wax sharaysoo ka dooroon gabideed bee haddaad maadiya diinba duruustaad diganaysa dayacdoo ka dhaqaaqo asaagaa u dambayso dudda maanta ka joogto doc kaleeta ka eego haygu daalin walaal bismi illaahi raxmaani raxiim subxaanaka yaa cadib dibba waan ka bilaabi duraastan ku ciyaariyo aqoontii deganeed ee daayin baan kugu dheershee haddaba daayinkiina abuuray daayin baan kugu dheershee aroos ayn ku dekayniyo dadab aynu yegleelo haygu darin jacayl
warnima waxaan doonayaa daryeelkayga bahayno isagii dad taagan aroos aan la dakeeyay dadabtiisa badaayo dumarkaan ku diraayo dan yaro raali aha wala dabaala jacaylka maxaan dami maxaan jaahil damiin iyo kala doodin liilita badalkaan raka waayay hay qalaafo xumaan oo hay qalaalo xumaan aad ero labtiida baariya war maxaa ku helay maxaa sidii qof geeri ku dhacday aad la galgalanaysaa dee jamaad baad naga tagtay ma war baad naga haysa aynu ku hagaagnaa meel aanu hibayn oo jacayl baa isaaqoo sambabaday gooyo sibaan ahay beryahan oo cuntadii ka soo masaxway caashaq bay helay sanadkii sagaalaad baan sariirta alla laa ilaaha ila allah jamaadaan jeclaa baan sugayaa sannado badan haddaa seeftu ila tegin ama saarka caashaqo dumarkuna sinaan male oo way kala sarreeyaan mid baa adigoo sircaya iska sacabtumaysa wataasoo kale halkay anigii waxay bari lahayd ila waheer jaamcadee hadday wax dhaado iyadooba saaqadeed baa ahayd markii iskuulka dhigan jirta war waxba haya calacale anag miyaan ku dhala xagad heesaa igu qaadi mise walaalkaabaana maalintaa kulahaa iga waran sowindhaygiga meed dhacayn haddaba jacaylkuna aduu ku hayaa anna mid baan iminka ku eeganayaa dee haboon dee iga walla waxaa ii muuqatay iyadoo adna lagugu tufay ilaa ninkaagaa qayilaya anumaba qayile waxbarashadii un baan dhacay way ogtay balcar wataasaa kugu tufuwey maaniga haboonee alla haboone waa kisi soo yiri jeest waa niyo meele wadigii birisa waxaan waa wax eeg ilaa inagu waxba ma dhigane waxaan waa wax saynis la yidhaahdo dhulku waa kubado waa wax aynkaasade ee ha odhan guri baa gurigu ma jeege meel kale wax ka socdaana inaynagu garane iminka aynu dhigano ila ardaydaas way garanaysaa bal iminka ma weydiinaa waarya muxuu ahaa kii magaciisi ewelas colaska ila macalin xitaa magacyadooda ma xasuustay kii wax dhigan jiray inagu yar haynoo sheego sayniskii sida waxaan u shaqeeyaan iyo ina waxaan dhao beeshow beeshe kaale noo sharax inuu dhulka wareego iyo inay dhab tahay iyo inay been tahay war waa runtee hadday runtahay wax ma iska dhigana way saas uu wareegaa warlabayow dhabanaaday dhulku waa wareegaa saynis baa la dhahaayo waxbarashada marka la joogo waxbarashadu waxay tahay waa system fiican marka waxaydinaa isku haysataan ee aydinaan garanaynin yaa isku haysataan dhulku waa wareega waa sida kubadda waa qaab sida kubadda u samaysan markaas waxaad samaynaysaan waxbarashada ku dadaala waxaana isku haysataana marka aad timaadaan ee macalinku wax idiin dhigo ee aad wax fahantaan ayaad ku soo baxaysaan iskuna qabsan maysaan iskuna murmi maysaan hawshana wadaana ka bax waana runa u wareega oo ma saynis baa la dhigtaa jacayl baa dhantaale ma saynis baa la dhigtaa jacayl baa dhantaale baashe horta walaal xooga noo maagi annagu labadii xayraan baa naho wadna ogta waxna dee laakiin dhulku wuu wareegaa soo maaha wuu wareegaa soo maaha dhulku waa wareegaa amba walaal kula arkay macalinkaygumacalinka noogu yar ha noo dhigo ha noo sheego sidanaa waxu dhigataan dayn waa mahadii anay warka dayn waa mahadii warkiidnana diidi maayo anna waan idii duceyn ku dadaala duruusta macalin noo dhig duruusta macalin alla macalin noo dhig duruusta inkastay daayaraan iyo doqonnimo na haleesh dabga aanu lahayn iyo dambe aanu garan weyne doorkan haddaan daacadda istaagnay macan hana dayrinin maantay macalindhulkuna wallaahi wuu wareegaa macalin been maaha saas uu wareegaa wallaah jamaad soo ii soo noqon mayso macalin gebagebadii waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii ku guulaystay tartankaasi.